وهوغامي ميغانو هفصانايا ميشو ديغا يطلابادا ودبلوماسي ديريكا ساريكا هايستا سياسة داريمي حديبده وسياسي تلوداغي يو اسكوتير سنانو هرسيدي كرا سومالي لان تمان تكالا تفراروكو اوكاتشرو هوغاميها اي وربيحنتي نفولقاكو هايسو ايا وحاولي هايسا ديح عريموت واني لوداغين دمان بسياسيين تسومالي لان وحنا اي نقونيان استامها اوكو متايسانيو بوشا لباكوني افريا لباتا هدبا واقوما فلقين تينن اي نكسو كورينا عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو واه مشرح مدحوينها يحسبق وضاني ايا لغاهر اي استامو اني لوداغين دمان بطرتمي ياشا كولالو لاميا شغادا مدحت النمادا لباتن لباتن اي افر واي كدميهين مالميرون كلي xulashada hoggaamiyaha ayaa ah go'aan shacabka gacantisa ku jira balse ka fiirsiyo u baahan hubsiimo gaar ah adigoo aan eegayn qabiil iyo xisbi oo qalmitaanka siyaasiga iyo qaabka uu u maamulayo ayaa ah arimaha lagama maarmaanka ah inaad isha ku hayso abdirahmaan maxamed abdullahi ciirro ayaa ah diblomaasi in badan ka soo shaqeynayay siyaasada arimaha dibadda isagoo u horseedi kara aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland ku naloto waxa uu leeyahay xiriirada kala duwan oo xagaya siyaasadiisa lagu hanaaniyay horumarka iyo xagar la'aanta waa hoggaamiye daacadnimo iyo dulqaad uu ka muuqdo astaanta koobaad ee uu kaga duwan yahay dhammaan bamusharxiinta la tartamaya iyo siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa ah tala wadaaga aanu kaliya tashan go'aamada uu hoggaamiyahani qaadanayo ayaa ah kuwa si weyn loo rukuyay oo garbihiisa siyaasaddu ay galdoolo la tireen go'aankaasina waxa uu keenayaa guul weyn haddii uu hoggaamiyuhu tala ogol yahay oo aanu kaliya tashanayna tallaabo horumar leh ayuu horseedi karaa lambar laba waa hoggaamiye deggan oo hubsiimo badan hadalkiisu aanu badnayn hubsiimada iyo hadal yaraanta ayaa ah astaamaha lagu yaqaano hoggaamiyaha guuleysta ee horseeda horumarka xoogan waana kan ay haatan Soomaaliland u baahan tahay lambar saddex dulqaadku waa astaan kale oo aanu ka maarmi karin hoggaamiyuhu maadaama uu 6 milyan oo qof in ka badan majaraha u qabanayo waxa uu yeelanayaa awoodii uu 6 milyan ku maamuli lahaa sidoo kalena waxa fuulaysa mas'uuliyadii uu ku jahayn lahaa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo kooda horumarba bini'aadanka lama wada qancin kare qalqalluuciisa kuwa sheega iyo kuwa si qaldan ugu gafaaba way jirayaan waxaana loo baahan yahay dulqaad iyo isku wadid inuu yeesho hoggaamiyaha xilkan dhabarka saaranaya tanina waa astaan kale oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir uu leeyahay aanay lahayn dhammaanba mujaahidiinta kula tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliland falaqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliland ayaa u doorasaya inuu noqon doono madaxweynaha lixaad ee Soomaaliland iyadoo ay doorashada ka dhiman yihiin maalmo yar oo kaliya hoggaamiyaha ku sifoobay saddexdan astaamood ayaa haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliland la filaya inuu horseedo midnimo iyo horumar ay Soomaaliland si weyn ugu baahan tahay.